بسم الله الله اكبر سلام جود بان السلام امد الصوماليات وعن سير دول تاغو ان عمر قيل تلدو سي موسى بيحي هرقلها باشا هرقيسة قيب كمدة قلوين كا قربان كاللود دادية اما ابن الاهنو چين دقاقو ونقانونا iya gana waan raacin iyo dagaalka laas aanada ku soo afjari doona iyo UN-ta markii hore Muuse in Umar Geelo wuxuu ku yiri niyo ma doonaysa sidayda inaad noqoto ma doonaysa inaad 30 sano iska haysato ee talan ku siinaya buugan qaado ku dhig buugan buug xusuus qorab u siiyay wuxuu ku dhig markii ugu horeysa sidii Saddam Hussein buug Saddam Hussein baan akhristay kiiban adigana kuu la qimaya marka ugu horeysa cidda kuugu dhowaad u dhiibanaysa meel kasta oo halisa carruurtaada ka bilaabaysa islaamahaaga walaalada seediyaasha iyo dumaashayaasha ku jira uu qaatay taladaas si fiican buu qaatay musabbiix laakiin waxaan is weydiinin goobta Jabuuti maaha dadkaas iska nabadda jecel ee laam salaam calaamad haragoogooda iska cunaya laam salaam waxa ay magaran sabiiska مش واهر جيسا جيسو مال الله مو قرنبا تلا دا سارو ساني بو قاتمان تروحينا حينا إن مديسي يكو عدير كوها يكو ولا لدي دالين لحنا نويس دالي والله وردين عسود دشي موسبي حامر كو سوسيا إن كيسا الله بايل مادريهينا أوس دالينا مدواك السوق دادك كسوق قفتا منو وقت استيشن كان كنا إجراء إيران كيس لبدي سيرنا من دقالة وسدا أكسونتي من دقالة هذا الكويس كا كنترولا وحلا عليه وحلا بوبي لنا عيسى قوس ريا منا وحلا عليه وحيا حضلا إتشوغ يلا هذا أيو قوس ريا هي أيضا ما فيها قوس مستي ما أنت هالك اللي مرة سوا عرفتان يعني نفتي سكدة يو غير كيس فهم لقي سيبو قوي آخره iyo ifkaba maanta waa arkaysaan waxa ka socda ceeb taa la yaabi mayno askari kula yaabi maayo taasi waa qodob nin waliba wuxuu beerto ninkii tiim beerta isagaa qodaxdiisa uu maxay tahay ay mudaaba la yidhaahdaa intaasi waa Muuse golo waxaa jirta marka hore waan hambalyeynaynaa guddidii garxisis baan aad u hambalyeynayaa runtii wixii aan 20kii sanadada ugu dambeeyay aan lahaa ayuun bay raaceen ilaahayna wuu tusay wadadii iyana aqoontooda ku garteen ma aha waxaan anigu hoggaaminayo laakiin aqoontooda ayay ku garteen markaas waan ku hambalyeynayaa inay sidaa u gartaan oo ay maanta soo noqdaan dib ugu noqdaan waxay ahaan jireen waxay noqdeen ay iskaga tagaan waxay se ahaan jireen inay dib ugu noqdaan waan ku hambalyeynayaa waxaan san jeclaa bal in ay ku celiyaan mar labaad oo ay ku celiyaan in caruurtooda ka soo baxdo meesha iyo inay iskaga tagaan meeshan macnaheedu ka tagi dalka ama aha inay systemkan ka guuraan nin ku leeyahay systemkan qoys ku leeyahay iskaga guuraan oo mid ummadda hadday doonayaan alla samaystaan soomaaliyeed intaas umaan ka codsan lahaawn inaad ku dhawaaqdaan in ubadkiina wax idinka jooga ee garxadsa aad habaar iyo maxaa haytay iyo hawaadba inamada ku jira xitaa idinku kotokotoka la siiyo ballan qaadaan ayaan runtii ka codsan lahaa oo aan u mari lahaa akhriya ifkaba ku liibaanaysa ma leeyahay ku yaadha caruurtiina baaqna u dira intaas waa ku ballaminaya waxaa daba jira gruub la yidhaahdo digsi xagato looga yaqaano burco digsi xagata la yidhaahdo Hargeysana waxa looga yaqaanaa wax la yidhaahdo magacaas way ii gooyay ayaa iyo magac kale Hargeysana looga yaqaanaa qoladaasoo aan maqlayay niman xoogay hudheelay haystay oo ninka ambaasador leh warka lay soo sheegay ambaasador hudheelka la yidhaahdo iyo nin la odhan jiray adeela ahaan jiray iyo oo baradha la yidhaahdo iyo maanta waxba la isu qarin maayo ninna magaciisa maanta la qarin maayo baradha iyo oo uu wato hoggaaminayo irankii digsi xagatada guddoomiyaha u ahaa ee la odhan jiray
ina suruub jin dagaagay baa yaqaan jin dagaagay xudhay xarfay magacaas jin dagaagay aan ina suruub hoggaaminayo iyo qolooyinka hudheelayaasha ee kitchenka hudheelada ku jira ayaan waan maqalayaa waxay caruur bay isku yeerayaan meesha qaad oo allah iyo sariibada iyo meesha hilibka lagu qala iyo meelahaas ay uga yeerayaan meelaha magaraas xoolaha lagu qalayo iyo xira xira seelada iyaba uga yeerayaan baa leeyahay ciyaal ay qado u qaadayaan dabatana ay odhanayaan gudiidiga xajistalkan baan ku sameynay marka waxa weeyaan baaq waan soo saarayna waa ka waxaas shubayaan balse waxaanay ogeyn markii laanay ogeyn waxaanay ogeyn inaan qaad la qaaday oo maxay tahay musajuudaan la isaabulo caaqilka laga soo qaaday inaan maanta garxaj saanu baabiin karaynin ma ogaa in soddon sano wixii garxaj maxaa haytay halkan ugu jiray iyo maxaa haytay ay maanta soo gabagabday ma ogaa in caruurta dhuuxooda ku jirta iska daa kuwa joogo dhuuxooda ku jirta in aan maanta aan la karaynin oo qolo lasoo qayilsiiyey aanay maanta karaynin ma ogaa ma ogaa in aanay iska hor imanaynin ma ogaa in taladoodu meel ay saarteen ma ogaa inay ka taxadareen maxay haytay jin dagaagay iyo digsi xagato inay mar hore ka taxadireen oo go'aan laga gaadhay ma ogaa dadka waxaa jira dad indhaha halkan ku leh dalqaday indha ku leeyihin dadka badidu qaar badani markaa qoladaa aan indhaha xaggiiba ay ka guureen ee dalqada loogu sameeyey ma ogaba halkay maraysa xaaladdu warkama hayaan iyagana waxaan odhan lahaa iska qaylsiiya dhalinyarada baahan ilaahay hadduu uga soo qaado maalin dherig maalin dagaalka iska siiya intaas waa qodobada aan ku soo warunayo waa soo gaabinaya dadku hadalka badan ma dhegaysto laascaano wax badan baa ka haya warar badan baa ka haya laakiin marka dagaalku socdo ma wanaagsana inaad wax badan wixii aad ogtay aad sideeda u gudbiso laascaano way ku daysay laascaano somaliland way daysay dhalinyaradii xaggan raacsanayd ee iyagaba qaraabkooda iyo dee meesha danta ku qabatay waa tageen loo ku daysay nin cambaashe la yidhahayna cambaashe ninkaa dhiyeenaisoo gudbiya kiibaa ku hadhay waana lagu hareeraysay dhallinyaradii baa ku qaaday beeshooda markay xaaladuhu markay halkaa gaadhaan cidimo karto waxaan garanayaa beri iyo sanamtii dadka iyadoo life wax walba loo tusaya biyiya bilaashba haysataan iskuul bilaashba haysataan waxaan bilaashaba haysataan nabadgelya haysataan maxaa haytay wax walbaa haysataan diyaaradii erlaynta halkan idinka qaada bamisterigiiba haysataan xoolihii adhigiiba haysataan yacni nabad baa haysataan iskuul bilaasha haysataan dhakhtar bilaasha haysataan dawo bilaasha iyadoo laleeyahay kama lafan tulaaye inaa ciyaal baa beri la xidhay oo maxaa lagu xidhay berigu kiiniya iibiyey berigu kiin soomaaliya iibiyey iyo musuqmaasuqii baa lagu haysta waxaa markaa si kasta loogu sheego may wallaahi qaar ka dambeeyana waa la xidhay markay meel u socoto bahashu ee daadku meel u rogmanayo lagama hor yimaado baa lagama hor yimaado waa daad rogmanaya ninka ka hor yimaada uu ku wareerayaa un waxaan garanaya wasiiradii soomaaliya laga soo diri jiray iyagoo yaabanoo labadaa dhabanaysaya oo le war dadkaa la fadhiisteen miyay qayileen miyay waasheen mabahalkay cabaan oo wareersan bay xamar iskaga noqon jireen waa dabayl waalan oo dabayshaa waalani markay dhacayso weliba dadka reer waqooyi waa laga leexdaa mudday ku qaadataa waxa aad u sheegayso ay muddo ku qaadataa sannado ayay marka dambe magaraasa ku duxdaa laakiin markay dabaysha meel qata waxaan kaalay dabayshiiba horta dhacaysa soomaali isukeenkeeda dadka reer waqooyina waxaa leeyahay dadka reer laascaanood horta reer laascaano way ku daysay laascaano waa ku daysay dad badanna way raaci doonaane ogaada way raacayaan waa la socdaan dadkii halkaasi maxaa haytay ka higoonayay ee wixii ku dhacay ogaa iyo khasaarihii kaga dhacay wixii jabhadaha la odhan jiray soddonkaa sannadood waxa ku dhacay dadka og iyo waxay ku waayeen soomaalinimo iyo qaran soomaaliyeed ku waayeen kuwaasina halkaa ka higoonayaana waa diyaaro way raaci soomaalilan horta way u dhammaatay weliba si xun bay soomaalilan ugu dhammaanaysaa waa igu dhammaanaysaa oo cadho dadkii la kala dhex geliya oo huursan qaar badan baa waxay gu idhaahdaan siyaad bare markaad u doodayso waa qaraxii siyaad bare ka bilaabmay cadhadii ayuunbaa dee qaraxday bay gu dhaahdaan soo biiraysay muddada dheer marka maanta waxa weyaan cadho soddon sannadood ah
dulmi iyo been iyo kadaabnimo iyo munaafaqad iyo nacayb huursan ayaa horta meesha hurda. taasina waa qodob dadka reer laascaanood dowladda Soomaaliya runtii walow ay Xasan Sheekh ku dhiirdhiirday maanta ku dhiirdhiirday haddana sidaynu ka doonaynay ma uu yeelin balse ogaada reer Soolow iyo wixii midnimo rabo midnimadu Xasan Sheekh maaha ogsoonaada dowladda Soomaaliya jirtana midnimadu maaha qaranka Soomaaliyeedna maaha Xasan Sheekh iyo dowladda jirta Soomaalinimada iyo midnimadu waa wax socon doona oo ka weyn Xasan Sheekh oo xukuumadda maanta jirta ka weyn ka weyn waxa u dagaalamaysaana waa taas horta ugu dagaalanteena waa taa maantana ninna uma dagaalamaysaane magaca iyo sharafta iyo midnimada Soomaaliyeed ba ku dagaalamaysaan beentaa ka dagaalamaysaan kala xirxirka iyo kala qoqobka iyo silca 30 sannadood ina haysa ayaa ka dagaalamaysaan dulliga iyo magaxmada iyo sharafdarada 30 sannadood ina dul saaran baa ka dagaalamaysaan waxa horseed u noqonaysaan in midnimadii Soomaaliyeed soo noqoto enough is enough tankii bay gaadhay horseed u noqda sidaa halgankii xornimo doonka horseedka ugu noqoteen tanna horseed u noqda ayaan idin leeyahay waa bilowdeena ku socda waana laydin ka dambeeya cid idin ka harimaysa anaa idin ku ihi qowlaysatada qaraabsatada qabiilka iyo qoyska jaqsiisa xaaraanta meelay ku hadhayaan arkay iyagoo idin daba gurguuranaya ina daba gurguuranaya arki doontaa iyagoo ina daba gurguuranaya daba hadaafi meelay ku hadhayaan waxaana way soo go'an way soo dhamaadaan leeg balay kadaa adduunka intaynu soo joognay aanu markhaati ka ahayn intii dictator keritalis iyo nin qoyskiisa ku u qadhaabiya qaran intii la soo joogay meeshii ku wada dambaysay dhammaantiis ma garansan war sidaa xuseen ma garansan ninkii qadaafi ma garansan yeman ma garanaysaan ninkii la odhan jiray maxay tahay suuriya ma xasuusan tihiin waxaasoo dhan miyaadan garay iyo kaaka nin kasto qoyskiisa xaaraan ku quudin jiro ku qaraabin jiray ummadda waxeeda halkuu ku dambeeya ayaa tanna ku dambeysa kama duwanaa kama duwanaa waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa aad dad badan baa halkan yani bini aadanka marmar baan u jawaabaa loo jawaabaa ha Egypt Egypt isagu caruurtiisa aad muu soo dhex gelinaya faamiligiisa kii Egypt laakiin qabiilkiisa ayuu soo dhaweeyo lg balag dad badan baa waxay kuu dhaahdaan oo messagii soo qoraa waxa wa neo siyaad bare yun baad ammaantaa xumaantiisa ma sheegtid farmaajina ammaantiisaad sheegtay wanaag baad ka sheegtay haddana xumaan baad ka sheegtay iyo maxaad siyaad bare uga sheeg weyda xumaan dagaal baa dhacay dad buu laayay dowladdiisii uu dictator buu ahaa ha hadlina buu yidhi lg bini aadanku marka uu wax qeexayo marka aad wax qeexayso waxaad ku qeexaysaa wanaagga qofkaas uu sameeyey iyo xumaanta ayaad percentage u qaybinaysaa lg waynu ognay intii dictator dunida soo martay wuxuu ahaa horta marka ugu horeysa dictatorkii dal qabsaday military ku qabsaday xabad ku qabsaday yaan hal qof ku dhiman 3 nin ee uu dilay 2 sannadood ka bacdi mooyaane inqilaab military waa qodob qodobka labaad waa military buu ahaa xoog buu ku qabsaday horta dimuqraatiyad kuma imanen waa ko waa qodobka labaad yes kursigii buu jeclaystay muddadii baa dheeraatay kursigii buu jeclaystay because of waa dictator because of waa military wax caadiya ho la yaqaano adduunka soo mara oo u ka mid ahaa raggaa ka mid ahaa laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye maanta tataagan ayuun baa ku sar jaraa un tii uu isagu taagna markuu joogay lg maha ammaana dheeradan ammaanayo waa wi markaa waktiguu joogay xiladiisii iyo maanta qoladan joogta un baan un isku kumbeergareeya un macnaheedu lg baleg tuugmo adduunyada 4ta wax ee dal iyo dadba u dhammeeya ee rogaa ee ay ku rogmataa waa 4 arrimood tuugada waxa la yidhaahdo boobka ama musuq maasaqa u taqaanaa qabyaalada oo eexdu dhasho eexda yani arrimaha dadka dilaa kuwan baa qodobada koowaad weeye shaqala'aanta ay dadku shaqala'aan ay noqdaan waa waxa kiciya
وحيالك معيشة دو قاري قروب ده وحيالها ضدك كعيا يعني ادو قادن كرين بل دي بقول نقضي دولة زيادة ره انت بلا آدن كابا بيه هداي تحي هداي تحي نختار تحي هداي عافماد او دوو تشرمالكا تشرمالكا محل غير هذا غير هذا بحال شركة وشد شركة دون وين يأدون كوجوين الدوو ده تشرمالكا أي باير لا يراه ذو أي هاد دوو دي بلاش سكول كي بلاش نختار كي بلاش ودوين كأركتين يدل كأركتين السجال سي كوب إيا أفرتن ورشدود وان أفرق كوال هاي تي باترول كسفين سي إيا تي دولة إيا تي هوبك يعني واحقا مقرامة جرين لك إنت أوقبتي إيا محا أويالي مركاد سكو قايب استانبال هاد إيدون كو إيا دل كهالكو ويمي ولد في برادر بقاد إيقو كعصر آد إيقو عرى مرمر إيقو عروضا السياد برهاد وحوانا سكا شيقسا واروحا شيقا وحو قبتي وحو قبتي أيان شيقا نوالي وو مرخات فريا بل وحي كدن بي إي شيقا بلا آن هو حبو كمبير كريا سو كمبير كريا بل وحي كدن بي إي شيقا وحي قبتين وحي قبتي هم بي عناسا وما هو الدمية مركاس سبابا هاس ويا سبابتا عام ايقو عاني إذن كاشيقا او كدرقي او كدباشي ودد بولاي دكتاتر بوها هادلين ابو يري الله مسل على محمد واكن بل سيسيا ان السياد برا انن اي انن با عروتو سياد برا دالي او بل دد حير حير ايا او تشالل سمست بياركتن حتى حفلات اروس كود اي كو قبسدين هدل ميركتن المسياد برا او حل قف وح كو يري ميا ميا مقشين نيكو مسلح لا يراه دد كو يوتغي جيرين وخي عداله درا لو سمي حتى اي ميلتري مسلح بيو تغي جيرين اني كاسو كرين غي جيرين arruti si dhowr iyo toban ka ahay iskoolka way u lugayn jireen gaari lagu ma qaadi jireen ana soo aanu ma garanayo gaari lagu ma qaadi jireen arruti ilmad siyaad baray iskoolka way u lugayn jireen hal guri kama utagin hal guri labadiisi guri qaranku ku wareejiyay war makaas iyo maanta dad ku wajooga soddonkii sanadood baynu isbarbar dhigi karaa oo igu leedihiin maxaad wanaagii soo sheetaa waxaan ku gabagabeynayaa waxa igu dhahdan ni farmaajo wanaag bad ka sheetay markii hore laakiin markii dambe aad caayday ortalabadaanin waxku deegan isku qabiil bay ka soo jeedaan inta nool hay leega maqli maayo siyaad baraa waxan ku sameeyay because waa la ogeeyay dictator military inuu kursiga jacalaysanayo inuu wax ku dilayna waa la ogeeyay taas waa waadax madiidani inuu dad ku leenayo waa la ogeeyay madiidani kuwii bedelay maxay sameeyeen simple bal inta siyaad baraa ugu leedhiin wax ka sheeg kuwii ka dambeeyay maxay sameeyeen kuwii hargeysa soo galay ee sanamta sheeganayay saddex sannadood baan miliskaga kaaya harin guri noo harin bal ii sheega isagu baan hal lahay sano xumaad shiisa bal ii sheega waxay yimid ninka la yidhaahan kaga baxaya farmaajo farmaajo waa taageera yes waa taageera look waa taageera waxaan ku taageeray anoo qurba jooga ayaa miidiyada waxaan la tusay militarygii oo lacag la siiyey oo la dhisayo shaqaalihii lacagtoodii la siiyey allahumma salli ala muhammad waxaan la tusay dawladihii nafta noo keenay jaarka ahaa oo iska celiyay oo miidiyada niman maxay cadaan oo xalana joogi oo maxay iska celiyay haybadii yani madaxweynenimada oo uu dib soo celiyay waxaa soo dhameeyay ugu qabsanaysan ma sameeyay mise muu sameeyay wuu sameeyay intaba لكن محاك الدنبيي أنا وحي إن دح مري إيه بلنقات كه هو هل كان جيك كي يوروب كه اللي مايو رجعني منا معه نين كان هداد مر أن أنت هس قبطان أذ واحد ترى هذا كده بطل مو هناك سنة وإن هذا الكلام ده بطل تام ما في أنا بدد نمضى وما في أنا وأنين مسكينة هل كوسكت تجي ولا جس عري ماشي لبس النضال نجع وحبوه قومي شري نين كان والجور ري استغنوا وحبوا سعودسين وين مركا معناه هذا وح عن كشيء جنا يرى وادم وفلو بس أول سعود وحي عن كشيء جنا وادم ومدد على بضع أفل وقف بلا أدنى حمان يوناك لكن ما كان حسابي ما كان حسابي وانا جيسي حمان تصبرتها ما كشيء جنا هدو سلاسيات بره وانا جيسو بدلها يو حقبة كيسو لكن حمان تسيب بضطي وحبارن ما ينتي عن شيء كلية ووي ونن دبعاد وانا سنبوها عيد عقوني ودتك أفلقا دينين أيوها يعني وحوها نن مقرنسا آن دتك بكا حلونا آن عقوني بوها ديغان كا يدقان كا يو دتك يقبيلوين كان عقوني بوها در إسوغو يرلدو في وان مقرنسا وان وقوئان
فردان دكي ديغانا سوى يلغي دو في وان غرانكرا بل سي مستيجي دو سمي حتى انو كلات تاليني وحانينا دكا ديغي سنين بوها واح ايبا باها نيكا مدح دي حماني وناك بوين ديغي سي تلو نين اقوني موهين دكا ايه ديغانا دا نين يقاني ماهين او وحببكي يقاني ماهين نين دلين يري رواي عرقا ديغي سنين بوها وحانين وسيرة دي سيدي ناكا ديكتا انشي او كدورتي امد دي اردن انشي او سكرتي لو سوديبو يتمرتي يدك كحالتي الا اخري سن وسارياش يسول لك غران واي واي سبب كنتن يافر وسير يوسير خيغان با انجي او استيال ها ولبل شقده لغا سوري او لغو قبتي وحي حدين لا وحو شيخ شيخ مايو يعني واو خيالها كغه هورمي احمد مدوبي او وقتي او كوري او مدة كورنتي كاني مدة انت لك ديبرك دي غدا ان لا اسكو هيستو وأن جرموا إلى السبب توقف هذا الوقت يعني وحي على عن سكوت قبلنا كون باك منها وحكم منها برلمان كل السوسارية العقد بده يضد كل بقتيه يهرب لون بقتيه وقبل كوكي يهرب قلنا ما أنا يان تكي لبلا لبلا بقول يكون السوسارية يعني وحي على فر بدر عين كاسة وما ملك السمي أن إذا عدي سي تي في يسوع وهنا كريوي دت كي مقدسه وأنت سويا له وذا يشود الآن كلا تلري سويا له وحي تمانا يان دت كم ويدي ده يا مدي شو بلان وذا يشود يسويا يبوتلان بل واحد دات كان التبانية ويدي ويار دات كوضياشو دي أقوانيهان كودا ننكيليا يقع هالكا علافتك السورية ويار واحد التبانية ننكن ودرية دات كيس يعني واحد يالف فرابضان ودنتي سنة أحا أنقنا دنتي أحا سومالين دنتي أحا يعني إنو كفا إذا سدات كان راعي والله بدا نن وانقب قبين حقوق والله بدا نن إيه سومالي كان السالة سومالي وضع راعي واحد هاي محمد سياد بره سياد بره مول بره رالي هذا محمد سياد بره يا فرماتو ميل كستو سومالي تشوكتي لبدي نين اي اي وضع راعدي بيحي نينو كفايدست نينو كفايدس كريوهيم سيبالي نينو سندت كي كواد بلا ما يصور دافين با نينو كفايدست إلا 1978 بو كفايدست وايم سو سندو سقال سندو ايو دل يدد بو كفايدي وحي او قبن كريين قبطر توقتينا دلك قبطي يا مسوق ماسقي يا قبيالتي يا احدي انتي بك قبطي دلك كانوا هرو مركا وكو دقاتي اسن سند بو دقاتين كرواي او اين يرو فهد ياسين ليلة احدا او دلك اوحري اوحرنا اسن قولو قجري وا انتاس وحكا لحمانا ما وا دليل دولتي قاربضن نبدي نول قلوين كيل ورجري او يوز اسوح سنبا وحان لقرنين يا بوق يا دبا يا مركا وانا قنعيه مرمر حق واوينا سياسيين تاوليبا انا قنعيه يا في عن وردليشيد وا وح موقدا او اننا كغبش لحي نينو نه اسكو دين وح رنتا انا كغبدو فرماجه وحياله ان كو دليلي وا ولا دب وا ولا دب وار امارات كي وساري واي او دي سفارديس انو سارو يدو بقول كيبا سغاشن اسكو رادي بارلمانكو انو سفارديس سارو اي شركه دي بي بي وول اي دل اي دد بحالو فيساي اسويدين توامحي وان واي وساري واي اي ورقه دي بارلمانكو يعني وح فربدن او دليل ان سو ارغني كو فوغان مايو وا دليش غود اون حبان كلمه ما نكو مركو مدحنما أمدن أي مادو وإنو مدي سقرانيا وإنو مدي سقرانيا إي آنو كسر چرين مرايكان يفيل لان آنو كسر چرين إي أمدي سيقانا مركاد مدحنما وصود دونانيسو وإنو دليش هادان قادتا دليش اللووسو چدي والا قادتا لكي فرماتي نين دليش قادتا ما هاي نين حتا كودگي سنة يم آهين هدو كودگي سنة نين قادتا يم آهين هدو حتا قادن وايرا نين كوغلو علوب يبها فرماتو مركا انتا سمو حكو قنعنا يا قلوين كا آد اي آد قرال كي يوسو قرية لهم حاد فرماتشو آد وغسو خور وغهور تني هداد شلعي ماتي بدين وحي نادا دادكو هداد شلعي آم مانتي حاد مانتا وغهور تني سقال قور وحن لكو علينا يا وحن وغهور نمي وداد اي آن